fadhigiisa deetanaada golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagaga hadlay xanuunka COVID-19 muranka dhulka iyo nabadgelyada gobolka Sool. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland oo soo gaaray xafiiska wakaaladda wararka ee Soolna ayaa lagu sheegay in fadhigiisa deetanaada golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dalka mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku weheliyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana gudoomiyaha guddida heer qaran ee COVID-19 mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici lagaga wada xaajooday xanuunka COVID-19 xakamayntiisa iyo sida wax loogu qabanayo amuuraha khuseeya muranka dhulka iyo nabadgelyada gobolka Sool. Waxaa golaha warbixin ka dhageystay gudoomiyaha guddida heer qaran ee COVID-19 oo ah madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu faahfaahin ka bixiyay xaaladda COVID-19 isagoo xusay in 3 bilood ay u dambeysay ay sii kordhayaan dhimashada dadka xanuunkaasi ku dhacayo, iyadoo 6 maalmood ee u dambeysana ay u geeriyoodeen 28 qof. Waxaa kale uu sheegay madaxweyne ku xigeenku in guddigu ay go'aamo ka soo saari doonaan kahortaga iyo la dagaalanka coronaviruska. Golaha waxa uu dood dheer ka yeeshay dhibaatada iyo muranka ka jira dhulka miyi iyo magaalaba, waxaana ka mid ahaa qodobada la xusay dhul daaqsimeedkii oo la boobay lana oodanayo ama la degaameynayo oo khilaaf iyo shaqaaqooyin horlihi ka abuurmi karayaan. Xoolihii dhaqaalaha lafdhabarta dalka u ahaa oo iyana yaraanaya markii daaqii laga ootay dhulkiina laga xidhay, muwaadiniinta oo aan dhulkay u sinayn oo qaar ay dhul badan xidheen qaarna ay faramaran yihiin. Waxaa kaloo golahu uu ku dheeraaday in uu dastuurku qeexayo khayraadka dhulka buuraha iyo badahana ay mas-uul ka tahay dawladdu, hase yeeshee shacabka qaarkood aanay akhriyin oo aanay aqoon u lahayn dastuurka dalka. Waxaana lagama maarmaan ah in dhammaan muwaadiniintu ay fahmaan muhiimadda uu qaranka u leeyahay iyo shuruucda dhulka oo la dhowraa qiimaha ay leedahay. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa guddi loo saaray in ay soo ururiso mushkiladda ka jirta xagga dhulka isla markaana ay tala ka soo jeediso sidii loo fulin lahaa sharciga dhulka. Ugu dambeyn, waxa uu golaha warbixin ka dhageystay wafdiga wasiirada ah ee ka howlgelaya nabadgelyada gobolka Sool, waxaana sharaxaad ka bixiyeen xubnaha golaha wasiiradu howlaha u qabsoomay ilaa iyo hadda howlgalkii nabadgelyadu in uu si fiican ugu socdo ayay xaqiijiyeen. Inta u hadhayna ay dhammaystiri doonaan, golahu waxa uu ku bogaadiyey howlaha xoojinta amniga gobolka Sool ee ay xubnahaasi ugu sugan yihiin halkaasi. Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta Suleymaan Yuusuf Cali Koore iyo xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalla dhowaan ka soo yeeray siyaasiin iyo weliba madaxda maamulka doorasho gaarsiinta ee magaalada Muqdisho Soomaaliya. Liban Qaran ayaa umurtaasi faahfaahinaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Soomaaliland Salabaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeeray siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya ee aynu jaarkanahay, oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kuwaasi oo ku salaysnaa mid ay ka muuqato inay ka xun yihiin horumarka iyo nabadda dalkani Soomaaliland. Wiilka ra-iisul wasaaraha sheeganaya wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa, wuxuu shaqayn jiray hay-adda UN oo la yiraahdo ILO, wuxuu ahaa qofka ugu corruption oo bini'aadan soo mara. Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa Hargeysa ka ceydhiyey markii loo adkeysan waayey corruption-kiisii iyo wuxuu hay-adda ku hayay. Maantana dad ayuu soo hor fadhiisanayaa oo waxaa u sheegay waa qofka noocaasa ee hay-adda ILO in dalka Soomaaliland laga saaraba keenay, siduu u samaynayay shilimadii dadka tabaalaysan ee ummadda reer Soomaaliland loogu soo talagalay. Maantana wuxuu ka hadlayaa amni. Dadka Soomaalidu waa dad habaar ku dhacay. Inuu habaar ku dhacay waxaa ku caddaynaya kaasoo kale mas-uuliyad u qabanaya oo u soo fadhiisanaya goob. Aad baynu uga xunnahay walaaladeenna aynu kala hadhnay ama kala goosanay waxaa haysta, iyaguna waxay aad uga xun yihiin. Wanaagga iyo nabadgelyada ay isku tashigaynu gaadhnay ayay haddii goor ka xun yihiin, taasuna waa nasiib darro. Laba dal baynu ahayn, dalna dalka kale inuu farageliyo arrimihiisa gudaha iyo amnigiisa ma ah. Ninkaa la sheegaya leeyahay wasiirka daakhiliga ayaa masaafuriyey, malaha hadda hadduu soo gaadho qoradan in gawaadhida saaray baa amni ku dari lahayn. Waxaan u malaynayaa kelmaduhu ka yidhi meesha waxay ahayd mid xasilooni darrida Soomaaliland wax u dhimay. Hadduu caqliyo garaad leeyahay, gobol goboladaas ka mid a Soomaaliland ayuu yidhi waar waxay idiin fiicnayd gowracii iyo dilkii habeen walba laydin dilaye amniga Soomaaliland wado ku kaca oo ka hortaga oo ka dhiidhiya. Kelmadihii aan ka maqlayay kuwaasaa ka mid ah qof damiirle oo
madax sheegta wax uu ku hadlama kuwa ugtay ama kuwa xukumaya kulli halka waxaan leeyahay baroorto ciisaanta ka weyn laascaanadu waxa loogu talagalay inay noqoto meesha laga xaribayo jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan Soomaaliland maanta jamhuuriyaddu soo jeesatay inay laascaanadu la mid noqoto oo la mataanowdo boorame inay la mid noqoto Hargeysa inay la mid noqoto burco xagga amniga iyo horumarka iyo dhaqaalaha ayay Soomaaliland u soo diyaar garowday cid iska hortaagi kartaana ma jirto waa maqlaysan Soomaaliga waa laga hadlay wasiir koore waa run qaysal wasaaraha Soomaaliya hadda jibcaynta qurumaha ka dhaxaysa la yiraahdo ILO oo shaqaalaha dunida ka shaqeysa ayuu madax ka ahaayo joogay saddex wasaaradood baan lahayn minister oo waxay la shaqeynayeen waa wasaaradda daakhiliga wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta shidaalka iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqagelinta saddexdeedii wasiir buuxan isku raacday inaanu ahayn qofkaasi mas-uul qaran iyo ummad u joogi kara warqadiisiina aniga qoray ciilqabkaasina wuu hayaa waa kii maxaan ku idhaahday wasiir sulub sheegayo hadduu meela maanta ku soo raagi lahaa kuwaynu gawaadhidu saarnay buu noqon lahaa hase ahaatee ninka ra-iisul wasaaraha ah ee 14 xaafadood ee xamar tegi kari la midan kari la ee jawhar gaadhi kari la oo 3 kilomitir xamar u jirta maanta afgooya wuu ka yar yahay 7-20 kii ilaa 20 kilomitir buu u jira aan buntmaan shaqo kulahayn xmaayo shaqo kulahayn waxa uu qulaas caanood uga hadlaaba sow macno la-aan maaha iyo somalilan waxaan leenahay iyaga annaka markii horena khayr noomaydaan haynin somalilan khayr umaydaan haynin curfiga aa ku hadlaysaan adduunyadu way ka ilbaxday dadka jaarkii wanaag buu ku wada hadlaa haddii aad wax tarayso haddii aad wax qabanaysaan dalkii soomaaliya la odhan jiray baa maanta la laayahayo calooshiinnu ku maqan yahay sidiisi idinka idinku maqan tahay wixii adduunyada international communityga hay-adaha caalamiga ee adduunyada iyo jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa hadday maraykan tahay iyo hadday yurub tahay iyo hadday dowladaha carbeed tahay iyo hadday dowladaha afrika tahay qaar baa wax ka bixiya wixii soomaaliya la siin jiray iyagaa la siiy innaka waxba laynagaba siiy teennana iyagaa cuna taana iyagaa cuna soomaaliya iyo dadka kolley ka hortegi maysaane dad iska kiin hor qaadaana ma jire haddaa wax u taraysaan kaa ku daro ka xishooda waxyaalaha maxaan ku dhahdaa ee dhibta leh liibaan qaran warbaahinta qaranka soomaalilan laascaanood linaca kale wafdiga golaha wasiirada Soomaaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay xaliga ka fureen dhismaha saldhigga ciidamada birmadka ee magaalada Laascaanood mar kale waa kan liban qaran oo amurtaasi faafahinaya hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta xanaanada xoolaha tiriyayaasha guud ee ciidamada booliska militariga ee ilaalada xeebaha xildhibaano maamulka gobolka Soor iyo ka degmada Laascaanood ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee ciidanka birmadka booliska oo ay hirgelisay xukuumadda Soomaaliland xaruntan oo ah mid ballaaran ayaa lagu talagalay inay door muhiim ah ka qaadato amniga gobolka Soor waxaana goobjoog ahaa munaasabadii xarakatarka bulshada qaybaheeda kala duwan saraakiisha laamaha amaanka ee gobolka Sool suudawayaasha laamaha dawladda iyo mas-uuliyiin kale mas-uuliyiinta shirkadda dhistay dhismahani ee Cabdinuur ayaa dawladda ku wareejiyay waxaanu diyaar u nahay hadaan shirkadda Cabdinuur Construction inaanu halkan ku wareejino maanta dhismihii birmadka ee gobolka Sool annagoo sidii nalooga bartay dhismahaasi uu yahay dhisma tayeysan horena u dhisi jiray kumada dhismayaal badan u dhisnay kii u dambeeyayna aanu noqon doonin insha Allah mayrka degmada Laascaanood Cabdirxiin Cali Ismaaciil iyo baraasabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa ka warbixiyay xaruntan iyo muhiimadeeda waxaynu madashan quruxda badan u joognaa inaynu la wareegno xaruntii ciidanka birmadka bilayska ee gobolka Sool aad celinaynaa haddaanu nahay shacab iyo maamulba degmada Laascaanood madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta uu dhisay waa uga mahad celinaynaa waxayna wax badan ka tari doontaa amniga degmada Laascaanood maanta maalin weyn waxaynu isugu nimid runtii mashruuc weyn oo amniga wax badan ka taraya maadaama beryahan waftigan heer qaranah ay u joogtay halkan inay xasiliso magaalada Laascaanood shaqo adagna laga qabtay maanta waxaanu joognaa oo kowka ah ay ku bilaabeen barnaamijyadoodii horumarinta inay xero weyn u yeesho ciidanka birmadka booliska ah ee gobolka Sool maanta xariga looga jaro taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sareeye guuto maxamed aadan saqadhi dabagale iyo taliyaha ciidanka militariga sareeyegaas nuux ismaaciil taani ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay goob taliyada ah oo goob la furayo cusub ah oo loo dhisay ciidanka birmadka booliska gobolka Sool waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo si gaar ah ugu mahadnaqaynaa ninkii muxsin ka ahaa
ee dhulkan bixiyay marka hore ee ugu deeqay booliska ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxa kale oo mahadnaqaynaa shirkadda la yiraahdo ee Cabdinuur Construction oo aan isleeyahay qiimihii loogu talagalay kuma dhisin xerada waxa loogu talagalay in ciidanka birmadka gobolka Sool meeshii uu degi lahaa ee maaragtay uu shaqada qaranka kaga foofilay inay noqoto taas ayaa marka koobad loogu talagalay marka labaad xero qoro la dhisay baa horumarinta gobolkana waa loogu talagalay waxa ka mid ah horumarka gobolka xeradii ugu quruxda badnayd ee gobolada laga dhisay weeyo oo xero ciidan ku leeyahay lagu furaayo waxa aad loogu farxaa waana xeradii ugu horeysay baan u maleynayaa ee qaabkan u dhisan ee gobolka laga dhiso anaga waxaan ku faraxsanahay inuu ardaygii waxa soo horumar geysto anaga farxad bay tahay waayo wax qeymale ayuu dhisay oo ku dayasho leh oo anigaygii macallinka u ahaa hadda ku dayanaya isagii oo waan dhisi doonaa xul dhibaan casuwe wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Salaban Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Surub iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka xog waramay muhiimadda xaruntan shacabka degmada Laascanood iyo ka gobolka Sool la fariin u diray ciidanka meeshan dhisay iyo taliyahooda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dhisayna aad baan ugu mahadnaqaynaa in xarunta intan leeg laga dhiso gobolka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxayna wax weyn ku kordhin doontaa amniga magaalada iyo amniga gobolka oo dhan sharaf iyo karaam ay noo tahay inaynu maanta dhex joogno beesha sidan u quruxda badan ee loo dhisay ciidanka biliiska jamhuuriyadda Soomaaliland qaybta birmadka ee gobolka Sool oo ay runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyeen taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u muuqataa inay wax weyn ka tari doonto amniga gobolka Sool waxaa hubaala qof kasta oo ummadda reer Soomaaliland ka mid ah gaar ahaan gobolka Sool inay u baahan yihiin nabadgelyo waxaan qirayaa in dad badan oo haldoor ah ay halkan ku dhinteen oo ay dileen inta badan al-shabaab iyo wixii la xigay iyo dad mucaaradad iyo laga soo abaabulay dalkii la odhan jiray Soomaaliya iyo dad Soomaaliland ka soo horjeeda waxay ila tahay halkan waa horumar horumar qiimaha ka dhacay oo taliska biliiska iyo wasaaradda daaqiligu ay halkan ka abuurtay oo aan goboladii galbeedka oo haddii goor lama jeertaa qaarkood lahayn waa guul soo hoyatay gobolka Sool magaalada madaxdiisa Laascanood waan ugu hambalyeynaynaa taliska booliiska waan ugu hambalyeynaynaa ciidanka birmadka ee had iyo goor dalka nabadiisa heeganka u ah xeradan aynu maanta furayno oo muddo imika diyaarsanayd oo loogu talo ciidanka birmadka in loo dhiso ujeedadeedu iyo hadafteedu waxa weeye in ciidamada biliiska guud ahaan inay helaan hooy ay ku hoydaan xilliyada da'ay howlahooda qaranka fulinayaan kaamkan iyo kasanaag marba la wada fuliyo kasanaag baa sii horreeyey waana xerada ugu quruxda badan le imika ciidamada birmadka ay leeyihiin macal caasimada dalka waxaanaynu ku tala jirnaa inuu gobol waliba kan oo kale uu yeesho madaxweynahan ugu mahadnaqayaa qorshahan markaanu geynay taliyaha qaybta taliyaha ciidanka biliiska anugu inuu nala waafaqo kharashkana uu bixiyo sideedaba waxaynu doonaynaa dalkeenna laba shay baynu doonaynaa inay aasaas inoo noqdaan labada shay aasaaska inoo noqonaya waxa weeye waa nabadgelyada iyo horumarka liibaan qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland Laascanood afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee wadani xildhibaan barka jaamac Batuun ayaa kulan warbaahinta ugu qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku taageeray qorshaha ay Soomaaliland ku saarayso dadka aan sharciga ku joogin dalka afhayeenka oo warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in xisbi ahaan ay ku taageersay xukuumadda ololaha dadka aan sharciga ku joogin magaalada Laascanood lagaga saarayo dalka isagoo sheegay in dhawaanuna ay ahayd markii gobolkaasi lagu dilay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Sool Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo sidoo kale ahaa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascanood afayeenku waxa uu intaasii ku daray in xukuumadda ay ku garab istaagayaan isla markaana ay kala shaqeynayaan sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada guud ee bulshada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kale afayeenku waxa uu dhalilay qaabkii bulshada aan u dhalanin Soomaaliland ee ku sugnayd magaalada Laascanood looga saaray dalka oo uu sheegay in habka nabdoon oo ka qorshe wanaagsan loo mari karayay gabagabadii afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani barka jaamac Batuun waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mr. Roble oo uu sheegay in aanu dhalili karin Soomaaliland isagoo xukuumaddiisa ay dul hoganayaan ceeba aad u tiro badan isla markaana aanu kalsooni buuxda ka haysanin shacabkiisa afayeenku waxa uu intaasi ku daray in ay mar walba barbar taagan yihiin xukuumadda sidii loo sugi lahaa amniga muwaadiniinta Soomaaliland isla markaana looga wada shaqeyn lahaa nabadgelyada iyo horumarinta qarankana ay ku taageerayaan wasiirka horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xaliga ka furay xarun lagu kaydinayo dhiigga iyo xarun loogu talagalay in lagu sifeeyo kelyaha oo laga hirgeliyay cisbitaalka guud ee magaalada Buurama
sida uu ku waramay wariyaha wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soomaa uga soo waramay Buurama Cabdisalaam Saaha agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Buurama Dr. Aadan Ibrahim Liiban oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in mishiinada sifeynta kaliyaha ee lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ay yihiin 4 mishiin taasi oo ay ku deeqeen gabdho reer Soomaaliland kuwaasi oo ugu talagalay in ay kaga qayb qaataan kor u qaadida caafimaadka gobolka Awdal waxa uu intaas ku daray in dhismaha xaruntaasina ay gacan ka geystay dawladda hoose ee magaalada Buurama gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalintiin baro ayaa u mahadceliyay gabdhaha isbitaalka Buurama ugu deeqay mishiinadaasi waxaanu gudoomiyuhu oo bangiga dhiiga ugu deeqay dhiig oo halkaas ku shubay isagoo bulshada gobolkaasi ku nool u soo jeediyay in ay dhiigooda ku deeqaan si loogu isticmaalo waqtiyada loo baahan yahay dadka u baahan lagu gargaaro ugu dambeeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Xasan Maxamed Cali Gaafaali ayaa u mahadceliyay gabdhaha deeqda xarunta kaliyaha lagu sifeynayo iyagu ku soo deeqay mishiinada kaliyaha wasiir Xasan Gaafaali waxa uu xusay in xarunta sifeynta kaliyuhu ay noqon doonto mid si bilaash ugu adeegta dadka u baahan ee kaliyaha loo sifeynayo loona meedhayo waxa uu ugu baaqay bulshada reer Soomaaliland in ay qaataan talaalka cudurka coronavirus oo waqtigani ay wararku sheegayaan in uu dardar hor leh la soo baxay wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa maanta xilkii u kala wareejiyay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradaasi Axmed Abukur Maxamed iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhawaanta loo soo magacaabay wasaaradda Cabdirsaaq Jaamac Nuur Naqude agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abukur Maxamed oo hadda loo magacaabay loona beddelay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka ayaa sheegay in uu si hagar la'aan ah uga soo shaqeynayay muddadii uu xilka wasaaradda waxbarashada hayay isla markaana uu ku faraxsan yahay horumarkii ay sameysay isagoo mas'uulka cusubna u soo jeediyay in uu halkii ka sii wado wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdixakiin Bustaale ayaa agaasimaha guud ee cusub ee xilka la wareegaya Cabdirsaaq Jaamac Nuur Naqude oo iyaguna halkaas ka hadlay waxay sheegeen ahmiyadda weyn ay leedahay tayeynta waxbarashada qaranku si loo helo bulsho waxbaratay oo kaalin ka qaadata horumarka dhinaca siyaasadda iyo qorshayaasha nololeedba gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ku amaanay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada sidii xilkasnimada ahayd ee uu uga soo shaqeeyay muddadii uu xilkaasi hayay isagoo agaasimaha guud ee cusubna u rajeeyay in uu si wanaagsan uga hawlgeli doono guud ahaanba amuuraha shaqadiisa khuseeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelin doono degmada Farweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Sheex iyadoo fasallo cusubna lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Bandar Amaan ee degmadaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Sheex Khadar Baaruud Cumar ayaa sheegay in dugsigaas uu yahay kii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay degmadaasi waxa uu intaas ku daray in arrintaasi ay tahay tallaabo wanaagsan oo wasaaradda waxbarashaduna ay qaaday sidii loo horumarin lahaa deegaanka gudoomiyaha degmada Farweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan iyo Maxamed Abiib Sikaawi ayaa wasaaradda waxbarashada uga mahadceliyay mashaariicda ay ka hirgelisay degmada Farweyne ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Cabdixakiin Bustaale ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay dadaal ugu jirto sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba adeegyada dhinaca waxbarashada oo looga gol leeyahay da'yartu in ay helaan waxbarasho aad u wanaagsan gudoomiyaha cusub ee degmada Farweyne ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Abiib Sikaawi iyo Jamaal Cismaan Cabdullaahi oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa halkaasii ka hadlay ayaa waxay sii sagootiyeen gudoomiyihii hore ee degmadaasi iyagoo soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee degmada loo magacaabay waxaanay bulshada degmadaasi u soo jeediyeen in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada loo igmaday gudoomiyihii hore ee degmada Farweyne Maxamed Cabdi Gargaari oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilka hayay isaga oo ku soo dhaweeyay gudoomiyaha cusubna saacado furan gudoomiyaha cusub ee degmada Farweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan ayaa xilka si rasmi ah ula wareegay waxaana uga mahadceliyay mas'uuliyiinta odayaada iyo dadka degmaduba sidii ay halkaasii ugu soo dhaweeyeen ugu dambeeyna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi ayaa gudoomiyaha cusub u soo jeediyay in
oo ka shaqeeyo horumarinta degmada waxaanay ballan qaadeen in ay la shaqeyn doonaan maamulka cusub ee degmadaasi gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka ee gobolka Maroodi Sheekh Dr. Cali Suudi Diiriye ayaa maxkamadda Gabeel ka bilaabay dhageysiga dacwadaha raacfaanka laga qaatay gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka ee gobolka Maroodi Sheekh Dr. Cali Suudi Diiriye oo ay weheliyeen qareeno iyo xeer ilaaliyaal iyagu ka tirsan xeerarka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa waxay sheegeen in ay magaalada Gabeel ka bilaabeen dhageysiga dacwadaha raacfaanka laga qaatay oo tiradoodu ay dhantahay 15 dacwadood kuwaasi oo isugu jira dacwado madaniga ah iyo dacwado ciqaab ah gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka ee gobolka Maroodi Sheekh Dr. Cali Suudi Diiriye oo ka hadlay socdaalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dacwadaha raacfaanka laga qaatay ee Gabeel ay ku qaali doonaan maxkamadda gobolka Gabeel iyadoo dadka raacfaanlayaasha laga baajinayo socdaaladii ay ku imaan lahaayeen maxkamadda raacfaanka ee Hargeysa gudoomiyaha ayaa sheegay dacwadihii raacfaanka ahaa ee maxkamadda Gabeel laga soo qaatay oo tiradoodu ay ahayd 15 dacwadood ay dhageysigooda iyo xukunkoodaba 14 ka mid ah dhameystireen halka ay gacanta ku hayaan dhameystirka dhageysiga 15 dacwadood oo kale gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka ee gobolka Maroodi Sheekh waxa uu sheegay in bil kastaba 4 jeer ay mari doonaan degmada si ay amurahaasi u dhameystiraan ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja iyo macadka tababarada shaqaalaha dawladda Soomaaliland ee CSI ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay kaga wada hadleen sidii ay iskaashi kala duwan u yeelan lahaayeen kulanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha ururka saxafiyinta ee Soomaaliland Sakariye Axmed Maxamed iyo mas'uuliyiinta macadka tababarka shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo uu hormuud u ahaa agaasimaha guud ee macadka Cumar Iid Qolombi kulanka ay yeesheen gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja Sakariye Axmed Maxamed iyo agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dawladda Cumar Iid Qolombi waxa ugu horeyn ka hadlay waxyaabihii ay isla soo qaadeen ka warbixiyay gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja Sakariye Axmed Maxamed oo sheegay in ay ka wada hadleen labada dhinac sidii si wada jira loogu dhisi lahaa aqoonta saxafiyinta Soomaaliland isla markaana ay macadka tababarada shaqaalaha dawladdu iyo Soolja ay isay kaashan lahaayeen sidii ay saxafiyiin Soomaaliland ugu heli lahaayeen oo saxafiyiinta Soomaaliland ay u heli lahaayeen tababarada ay u baahan yihiin iyo dhinaca waxbarashadaba gudoomiye Sakariye Axmed Maxamed waxa uu sheegay oo kale in macadka tababarka shaqaalaha dawladda Soomaaliland ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha ay wadaan Soolja ahaan ee ay ku dhisayaan aqoonta saxafiyiinta Soomaaliland oo la doonayo in ay gaadho heer muddo kara dhinaciisa waxay sanalkaasi ka hadlay agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dawladda Soomaaliland ee CSI Cumar Iid Qolombi waxa uu tilmaamay in ay waajib ku tahay hay'ad kasta oo dawli ah in ay ka qayb qaadato dhismaha qaybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliland isagoo cadeeyay in loo baahan yahay in la helo saxafi reer Soomaaliland ah oo kaalingala isla markaana iftiimiya sawirrada quruxda badan ee Soomaaliland iyo dhaliilaha toosinta waxa uu agaasimuhu tilmaamay in ay ku talageli doonaan sidii ay saxafiyiinta Soomaaliland tababaro u gaara u siin lahaayeen isla markaana ay qayb ka noqon doonaan waxbarashada heerka koowaad ee kala duwan ee hay'addaasi ay bixiso halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland wararka caalamka intiisa kalena ciidamada dalka Israa'iil ayaa bilaabay in ay la wareegaan guryo ay leeyihiin dadka Falastiiniintu oo ku yaala magaalada barakeysan ee Qudus ciidamada Israa'iil ayaa maanta bilaabay olole ay kula wareegayaan qaybo ka mid ah guryaha dadka reer Falastiin iyagoo saaka olole ka dhana dadka Falastiiniinta ka bilaabay koonfurta magaalada qadiimiga ah ee Qudus waxay sidoo kale ciidamadu la wareegeen guryo kale oo ku yaala degmada lagu magacaabo Waadi Al-Rabaaba oo ah agagaarka xaafadda Silwaan ee ku taala bariga magaalada Qudus waxaana maanta guryaha lala wareegay ku jira guri uu leeyahay Nidaal Faaruq iyo qoyskiisu warbaahinta caalamiga ah iyo baraha bulshada ayaa lagu baahiyay muuqaallo muujinaya ciidamada Israa'iil oo xoog kaga saaraya gurigaasi qoyska Faaruq iyadoo gurigaasi lagu wareejinayo dad Yuhuud ah oo la dagaameynayo deegaanka Silwaan waxaa degan ugu yaraan 60,000 oo qof oo Falastiiniin ah kuwaasi oo muddo dheer halkaasii degana dowladaha Mareykanka iyo Jabaan ayaa waxa ay wadaan qorshe ay ku xoojinayaan heshiisyada ka dhexeeya oo ay hore u galeen labada wadan sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jabaan
wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo kan Japan oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxay ka wada xajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iskaashi iyo kan isxulufaysiga ee ka dhaxeeya wadamada Japan iyo Mareykanka gaar ahaan si wadinta ilaalinta xasiloonida gobolka Indo-Pacific loo yaqaano wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Japan Toshimitsu Motegi iyo ligisa dalka Mareykanka Anthony Blinken ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka gaar ahaan tijaabadii ugu dambeysay ee gantaalaha dhawaan ay sameystay dawladda Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wado dawladda dalka Shiinuhu iyagoo sidoo kale ka wada hadlay sidii ay iska kaashan lahaayeen isbeddelka cimilada adduunka labada wasiir arrimaha dibadeed waxay sidoo kale isla qaateen saldhigyadii ay ciidamada Mareykanka ku lahaayeen dalka Japan oo ay isla garteen in la kordhiyo kirada dawladda Japan ay ka helayso sanadkiiba iyadoo sidoo kale heshiisyo cusub oo ku saabsan amurahaasi ay wada galeen mid ka mid ah shirkadaha Mareykanka ee soo saara daawooyinka ayaa talaalka cudurka coronaviruska waxay u soo saartay talaal cusub waxaana dawladda Mareykanka ka codsatay in ay ansixiso talaalkaasi cusub ee dhawaanta ay soo saareen shirkadan oo lagu magacaabo Pfizer oo dhawaan dhameystirtay soo saarista talaalka cusub ee ugu talagashay da'da carruurtoodu dadka iyagu da'doodu ay ka yartahay 5 sanadood ilaa inta u dhaxaysa 19 jirka oo laga talaalay xanuunka coronaviruska ayaa waxay codsadeen in la ansixiyo meel marinta talaalkaasi afayeen u hadlay shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay in talaalkaasi uu yahay mid ay u gudbiyeen hay'adda adduunka u qaabilsan dhinaca daawooyinka iyo maamulkeedaba isla markaana ay tijaabin doonaan talaalkani oo ay filayaan inuu yahay mid wax tar weyn leh warkii caalamka oo aad ka dhageysteen radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynahaanu jecelahay habeenkan caawa waa nageynta warkan waxaan idinku soo rogol celin doonaa insha Allah saacadu markay tahay 9:04 baahintan idaacadeed ee caawa oo habeen uu jimci soo gelayo